السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي مالين وناكسين كسر دواد برنامج كنا ورجال سيرب وعن سن عوانا السمانة سيدك على قدم سبورتس كقدم به فضلا داود هدي أتي صاحب نوع عصب جنال كي يسمى سكراب سار وحمر كوات كبلا وانا شيكوين كبدا عقد عوان وقادنا كريستيانو رونالدو يسوق كل جود أنا ترتن كي يبني نشنس ليج كدي مركي حلا بورتو قالوا كعب إن جول مهمة كارن السودان عيار لبقول يبر كسر إلا تلا بدا جشبة قاسي وقال لكن سي أر سمع عوانا دو سمع وحيتاي إن جول كيسي بقولاد يقول كيسي بقول كواد هير قرن الشيء يران كان هات نحويك سنة ريكور كلي وكسر هيو هل يجرى إيران على الدائي أو ويا عيار مركي لفي قرن كيران ولا شبة قول إسقال جول وحي كده عن تمر كسي أر سمع وحنا تاريخ ذا عيران كي وهر هي أو ريال يورو بكاسي وبقول جول الشو مركي للجو استيج كإنترنشنال ليفل كأم هير كقرن كأ سوق الحرال كأدوية ذا إيران مركي لجرى لما أن حرال كلا عيار تدو عيارن لما هي عيار هن درجة دسقاري هذا برونالد هنان كجوش هو جارسي بورتغال حي كده عن تهاتن إن حول كان ترتن كيو بنشنس ليج دفاعنا لبادو كلنا عيارن إن اللحد بعود لي إن اللحد بعود لي ما دام لبادو كلنا يقول استني كستو سبدي وكما خنا كلن كي كروات كي كبديان سي ار 7 جوش او غاري اي بورتغال وحان فيرين دونا سي غار اسيغا شخصيديسه ما هي كغا دغنت عيارتويدا هاتن اكتيف بلايرز كي كوبدا عقت عيارو ما جيرت قف رونالدو كو غولل اي سببته و هو هاتن مريا 102 جول كان كو سخيي كوبدا عقت عيار وان نكا لوغ مغعا سونيل جاترا او خولكي هندي و عيارو ايو سوكل نكا لوغ مغعا لينا ميسي وا و عيار ارجنتينا كاسي اول 70 جول ماركا 72 كو سخيغان اسيغان و هو سي مريا 102 جول تاسي او كدغن عيارتويدا اكتيف كا هاتن انيسن غاري كارين ninkan waa 35 jir wuxuuna soo qaban doonaa hubanti ah rekordka Cali Daa'i oo kubada cagta intuu dheelay 104 kulan ku dhaliyay 109 gool waliba Cali Daa'i wuxuu kubada cagta ciyaaray intii u dhaxeysay 1993 ilaa 2006 markii CR7 uu weesta Janis fiican oo ku dhalin kara 9 gool si uu ku gaaro 110 gool rekord cusubna uu sameeyo noqdo taariikh ahaan ciyaartooda kubada cagta ciyaaraan kan ugu goolasha badan sidoo kale markii la fiiriyo daawadaash kuma UEFA wuxuu leeyahay Ronaldo kaliya markii la fiiriyo Cali Daa'i hadii uu soo qabto waxa ka sareyn karaan oo kaliya gabdha haatan kubada cagta ciyaaran ama waxa la fiirin kara waxa jiraan gabdho national level ku soo ragashay in la shaan 100 gool ka badan waxa la soo qaadan kara gabadha caanka lagu magacaabo Christina Singler oo xulka Canada u dhalisay 186 gool iyo gabadha caanka Jarmalka weerar kaga ciyaar jirta lagu magacaabo Brigid Prince oo dhalisay 188 gool markaa Ronaldo labadaas gabdhood kaliya u dhiman mahane rag dhan meel u saar doona ayadoo Cali Daa'i haatan 109 gool u leeyahay markii la fiiriyo daawadaash kuma badan CR7 Europe oo idin asiga ugu sareysan ka dhawaajin ciyaarta Europe kaliya markii aan fiirino 106 kulan oo ninkan ciyaar wuxuu ku dhaliyay 102 gool Franka Buskas oo ku soo xiga ciyaartooda reer Europe ee oo dabcan Hungary iyo Spain oo wada ciyaaray labada xulbo wuxuu u dhaliyay 84 gool asigoo ciyaar 89 kulan Sandro Kosic oo Hungary wuxuu dhaliyay 75 gool 68 kulan Miroslav Klose oo Jarmalan wuxuu dhaliyay 72 gool 137 kulan oo ciyaaray halka Gerard Müller oo Jarmal asigana ahay 68 gool 62 kulan oo ciyaaray Robbie Keane wuxuu dhaliyay oo dabcan jamhuuriyadda Ireland 68 gool asigoo ciyaaray 146 kulan Salah Ibrahimovic wuxuu dhaliyay 62 gool asigoo isaguna ciyaaray 116 kulan iyo Robert Lewandowski oo dabcan u ciyaaray xulka Poland 112 kulan wuxuu ku dhaliyay 62 gool kuwaas waa dabcan ciyaartooda Europe ee Ronaldo mar hore ka soo tagay awood ahaan aysan u dhawaan karin waxaan fiirinaynaa CR7 bandhigiisa gaarka ah shabakada caanka ee Daily Mail waxay ku tahliliyeen xulalka ciyaarahan dibanaha u noqdeen wuxuu ugu jecel yahay Sweden iyo xulka lagu magacaabo Lithuania oo uu ka dhaliyay haatan 17 gool Andorra iyo Armenia iyo Latvia wuxuu ka dhaliyay 5 gool sidoo kale Holland waxay ka mid yihiin xulalka uu jecel yahay maadaama 4 gool uu ka dhalshay Belgium wuxuu ka dhaliyay 3 gool Ronaldo waxa jiraan xulal waaweyn oo soo barbaarisay wali shabakada uusan gaarin waxa ka mid ah Ingiriiska Jarmalka Faransiiska Brazil Italiyaaniga kuwaas ayuu dabcan si gaar ah u sugayaa shabakada inuu gaaro oo dhibaato u geysto markii la fiiriyo Ronaldo 100 gool dhalshay ka badan heer hadii loo kala saaro competition ah ciyaar saxaytana Portugal wuxuu dhaliyay 17 gool isarab koobka adduunka aan soo qaadan markii la joog World Cup wuxuu ka dhaliyay 7 gool waxaan soo qaadan kana tartanka qaramajar wuxuu ka dhaliyay 9 gool isarabka koobka adduunka la gal wuxuu dhaliyay 3 gool isarabka qaramajar la gal wuxuu dhaliyay 3 gool koobkan xalay 2 gool ka dhashay UEFA Nations League wadarta gud wuxuu ka dhaliyay 5 gool koobka la yaqaan Confederations Cup wuxuu ka dhaliyay 2 gool soo kale CR7 daawadayaasha kuma waxyaaba laga soo qaato waxa qayb ka ah sanadaha goolasha uu dhashay waxaan ka xusi karnaa sanadku ugu badnaan kan waa sanadkii 2019 oo asigoo 34 jir wuxuu dhaliyay 14 gool si uu diiwaan gashan sanadii 2016 wuxuu dhalay 13 gool waa labada sano uu goolasha badnaay sanadaha ugu liita waxa qaybkii markii aan fiirino 2008-2009 oo min hal gool dhaliyay halka sanadkan 2020 hal gool dhalay laakiin sanadkan ciyaaramaba la ciyaaranbo hal kulan uu ciyaaray hal gool uu dhaliyay markaa sanadkiisii ugu horeeyay kubadda cagta uu bilaabay 2014 wuxuu dhaliyay 7 gool stage-ka wuxuu ku soo galay si oo on fire ama hore uu ku soo galay waxay ka dhigantay markaa si Arsenal 2014 ilaa iminka muddada uu kubadda cagta ku jiro waxa uu soo ragashay marxalada kala duwan inuu soo maray waxaan soo qaadan karnaa goolasha ninka
dhashay CR7 xulkiisa Portugal markii ay joogan garoonkooda wuxuu ku dhaliyay 42 gool markuu safari wuxuu ku dhaliyay 35 gool sidoo kale 25 gool wuxuu ku dhaliyay garoon dhaxdhaxaade garoon dhaxdhaxaad wuxuu noqon karaa markii uu tartan yahay kooba duuna ahaado ama qaramada Yurub ahaado ama ha ahaado tartanka loo yaqaan dabcan FIFA Confederations Cup markii tartamada dhaxdhaxaadka isku daro ayaa wuxuu ku dhaliyay 25 gool garoomadaas sidoo kale CR7 waxa uu diiwaan gashan in goolasha uu dhaliyay 42 gool 25 gool kamid wuxuu ku dhaliyay madax 22 gool wuxuu ku dhaliyay lugta bidix 54 gool wuxuu ku dhaliyay lugta midig sidoo kale waxaan fiirin karnaa Ronaldo waxa kale abla goolashiisa gool kulaad waxa ay dabcan 11 jeer wuxuu dhalshay gool kulaad ama rigoorayn 10 free kick oo Portugal dhalshay sidoo kale xirada ganaaxa asigoo jooga outside box wuxuu dhaliyay dabcan sida diiwaan gashan 22 gool inside box ka ama dhisho oo taama xirada ganaaxa wuxuu ku dhaliyay 80 gool waxay ka dhigantay marka jiraa'idada caalamka oo idil waxba ma aysan u reebanin maadaama tafaasiil kala duwan ay ku sameynayaan ama abla lagu sameynayo CR7 iyo sidoo ku gaaray 100 gool qodobkaas aan ka tageynaa maadaama Ronaldo ciwaanad u heesto kala ta Yurub xal kulamada la ciyaaray waxa qayb ka ah Faransiiska oo ku gruuba Portugal tartanka UEFA Nations League ayagana gool muhiim ah gaaran ciyaaray 4-2 kaga badiyeen xulka Croatia Oliver Giroud ciwaanada qaata maadaama haatan loo diiwaan galiyay goolkiisii 4-aad ee xulka Faransiiska sidoo kale Antoine Griezmann shabaqa ayuu gaaray Salamida Dait Aba Makina shabaqa ayuu gaaray inkastoo Lovren uu ka naxsaday Faransiiska haddana way soo galceliyeen xitaa Anthony Martial wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooda shabaqa gaane laakiin kubaddi uu darbay waxa iska dhashay ciyaaranka lagu magacaabo Livakovic oo dabcan Croatia daafaca kaga dhileen isku soo wado waxay kaga dhigantay gruubka marka Nations League in Faransiiska iyo haatan Portugal min lix dhibcood ay leeyihiin bisha dambe October ayaan iska hor iman doonaa hadii aan soo qaadano kulamada kale Nations League la ciyaaray xalay Ingiriiska waxay la ciyaareen Denmark ciyaartooda waxay ku soo ilaatay Ever Ingiriiskana bandhig fiican ma aysan sameynin waxaana ka faa'iideysteen xulka Belgium oo gruub ah oo 5 gool halku xaqiiqin xulka kubada cagta Iceland ciyaartana ciwaanada waxaa qaatay Mikaya Batshuayi oo laba jeer shabaq gaaray sida caadiga Kevin De Bruyne hadduu ciyaaray gool uu caawi lagama waa assist uu sameeyay ciyaarahankan hoggaamiyaha 90 jirka tayada wanaagsan ee Belgium wuxuu ka caawiyay in ay haatan guuleysteen 12 kulan oo isku xigto gruubkan ayaga hoggaaminaya Ingiriiska maadaama 4 dhibcood leeyihiin Belgium ku xilnay 6 dhibcood bisha dambe October aan iska hor iman doonaa labadan xul waxaan u muuqataa dabcan Belgium kan gruubka kaalinta kuwad kaga soo bixi karaan hadii bandhigaana walida ay si joogtayaan daawadayaasha qiimaha bal markaan soo qaadano sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira ciwaanada kala duwan soo baxayo waxaa si rasmi ah loo soo bandhigay kooxdi sanadka English Premier League laacibka sanadka EPL iyo sidoo kale dhalinyarada EPL kan ugu wanaagsan sidii la filay Kevin De Bruyne biladan qaatay BFA Player of the Year wuxuuna u qalmi ciyaarankan Belgium ka sababtoo xil ciyaaradkii dhawaan soo ilaaday wuxuu ku lug yeeshay 13 gool dhashay iyo 20 gool caawinaad ka geystay wuxuuna barbaray rekordkii hadda kor u dhigay legendigii Faransiiska Thierry Henry oo asigoo Arsenal u ciyaaray EPL 20 gool caawinaad ka sameeyay De Bruyne hadduu ku guuleystay laacibka ugu wanaagsan EPL dhalinyarada waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold oo Liverpool u ciyaaray kaasi oo 13 gool caawiyay 4 gool dhalshay wuxuuna noqday dabcan 19 sano kadib ama tan iyo sanadii 2001 biladan inuu ku guuleystay ciyaaraha Liverpool ka tirsan waa bilada la siiyo dhalinyarada ama loo yaqaan BFA Young Player of the Year waxaan la siiyaa inta badan ciyaartooda da'dooda ka 23 sano labada sano ugu dambeysana waxa ku guuleysteen Raheem Sterling iyo Leroy Sané sidoo kale waxaa la soo bandhigay kooxda sanadka ama naadiga ugu fiican English Premier League waxaana ugu badnaayeen kooxda Liverpool oo ku dhawaad ku yeesheen 4 ciyaartoy sidoo kale tan Manchester City kama maqneen meesha oo kaalintooda ay qaateen laakiin goolhaye waxa qaatay ninka lagu magacaabo Nick Pope oo loo doortay goolhaye ugu fiican maadaama bandhig heer sare uu ka sameeyay kooxda Burnley xilli ciyaareedkii hore sidoo kale markii la fiyay daafacyada waxay noqdeen Virgil van Dijk iyo Kaglersen UK ciyaaraha Turkishka waqtiga quruxda badan ku qaatay kooxda Leicester xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday sidoo kale labada garboodna waa labada garab ee EPL ugu wanaagsan waa Trent Alexander-Arnold iyo Andre Robertson oo Liverpool u ciyaaraan qadka dhexe waxaana number 6 loo doortay Jordan Henderson kabtan Liverpool u qaaday Premier League waxaa ka horeeyay David Silva oo horyaalka macsalameey kadib markii 10 sano uu ka ciyaaray iyo ninka aan laga doodi karin Kevin De Bruyne oo baa loo doortay laacibkii EPL ugu wanaagsan saddexleeda weerarkan waxaa loo doortay Jamie Vardy goolalinta ku guuleystay iyo sidoo kale ciyaartoyda kale Pierre-Emerick Aubameyang iyo Sadio Mane Premier League qaaday ayadoo Mohamed Salah sanadkan uu iska waayay kooxda sanadka ciyaarahanka Masari inkastoo bandhigiisa uu fiicnaa haddana dhanka Liverpool markii la fiiriyo waxaa ka wax qabad fiicnaa Sadio Mane oo kooxda sanadka soo galay waxay ka dhigantay marka biladii EPL waa lagu kala baxay bilada ugu muhiimsanaadna waxaa qaatay hoggaamiye Kevin De Bruyne kooxda sanadkan Liverpool u badnaatay dhalinyaradana waxaa qaatay Trent Alexander-Arnold yaanan ka tagin sidoo kale FA-ga iyo sidoo kale gudoonka English Premier League waxay bilad siiyaa Marcus Rashford oo biladan waxaa lagu siiyay dabcan waxqabadkiisii garoonka maahay waxqabadkiisii humanitarianka ama sida uu istaagay dhanka gargaarka bini'aadamnimada iyo daruufihii saameynta coronavirus-ka jiray carruurta sida uu garab istaagay sida uu noqday qof lagu dayan karo ayaa waxaa lagu siiyay bilad la yaqaan Merit Award oo BFA Merit Award ayaa la siiyay ama bilada loo siiyay dabcan wanaagii
إن حريستي إيه دبعاً أنك هيومانيتيرين كغيب قاعد تأود أي بلد داس روسي بلد دان وحنا قلنا تامين هاد كدي بجوكت الله بحين دانا راشفورد نوحوش إنه سن جورجين دونين دذلك وباللعبة إيه نشتف كوكو آدن إيه نمر والبجرب استهكو تحت دارن جار أهان إن عرورت إيه دتك لبعت دقبو ومر والبعاون دان وليبو حلا حس استحيل لي كورونا فيروس كجري إنه نين كان لبعت مليون أو باون أروري كدي مركي وسوشيال ميديا كباللعبة إن الجرب استهقليها عفمات كتاج إنجليز كوزارة عفمات كهيد جود عفمات كإن العجل ووكا ومر كان نين كان وحنا قطبة ايكون اما قفل لو قد يدو اوتاغن ان وحيابها وناغ يو كي لو سوكديو نوقدي ساس ايا بلاد داس لو سي مكراش فورن كما مرن بلاد لسي بل مركا انا سو قادنا شيكوين كجرايد يا داو عيان عيوانده كلا دوون عيوانده وحا قايب كي كوخد لسينات وحي شيس لغارت جوليان دركسلر جوليان دركسلر اللي حلبات جيرل او عيار كوخد باريس سان جيرمان جرملكا وحينا كو قادنا 15 مليون او يورو اسغو 3 سنه كونتراكت قالين كو دوغا سي شبكه د عانك ار ام سي سبورت اي سو دابعدي ان اي كلا داو دياش ما شيكوين غودا انغريس كجير وحا قايب كي ادي ان فيرينو كوخد كوبدا عقت Everton waxay si rasmi ah u soo bandhigtay ninka lagu magacaabo Abdullah Dakore oo 3 sano contract ay qalin ku duugay iyo Hassan dheerada ku kordhin karo kadib markii Watford ka soo qaateen waxayna dabcan ku soo qaateen lacag gaaraya 30 million oo pound sida haatan ay soo daabacday Everton beejka rasmi ah lagu soo daabacay lana soo bandhigay Abdullah Dakore qadka dhex ka ciyaaray dhinaca kale kooxda Barcelona waxay dib u soo celiyeen qorshaha ay ku doonayaan Eric Garcia oo daafac dhex kaga dheela xulka Spain ee Man City 19 jirkaan waxay u bandhigeen sanadkii inuu qaato 7 million oo pound wuxuuna ka mid noqon doonaa liiska ciyaartooda Barcelona ugu mushaarka badan ama si kooban lacagta Suarez oo ka tagi doono ayaa la sheegay Garcia in lagu wareejin doono inkastoo Man City ay diidantay wiilka inay fasaxdo sida Mundo Deportivo ay daabaceyso waxaana qandaraaskiis kaga harsan oo kaliya 12 bilood dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Manchester United waxaa la sheegay gabi ahaanba in iska dhaafeen hanaankii ku qaadan lahaa ninka lagu magacaabay Jerry Reguilón oo 33 jir kadib markii kooxda Real Madrid ay la imaaday shuruud ku aadan hadii ciyaaranka United laga iibiyo in mustaqbalka dib looga iibin karo si shabakada caanka ee The Mirror ay soo daabaceyso dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Manchester United waxaa la sheegay inay dhageysan doonaan ku aadan goolayaha lagu magacaabo Sergio Romero oo 33 jir ah waxaana Argentinas kan doonayaan kooxa Aston Villa iyo Chelsea United waxay ku doonaysaa 10 milyan oo pound sida Express ay soo daabacday dhinaca kale daawadayaasha kuma badan sheekooyin kale soo ka jira waxa qayb ka kooxda kubada cagta Wolves waxay diyaar u tahay macallinkeeda lagu magacaabo Nuno Espirito Santo inay ka saxiixan contract cusub 3 sano qalin ku digi doonaan sida dasan ay soo daabacday sidoo kale kooxda Wolves waxay sheegay ciyaarankooda Adama Traore in xagaagan uu san bixi doonin kadib markii ay waayeen qiimaha ay ku doonayaan oo gaaray 75 milyan oban lacagtaasna way ka gaabsan Liverpool iyo Man City inay ka bixiyaan Adama Traore inkastoo uu tayo wanaagsan yahay dhinaca kale shabakada caanka Liverpool Echo waxay daabacaysaa in kulan ay wada qaadan doonaan tobar Klopp iyo dhigiisa ninka uu magacaabo Ronaldo waxayna ka wada hadli doonaan mustaqbalka ciyaaryahankan iyo doorka Anfield uu ku yeelan doono Ronaldo wuxuu Klopp u sheegay doonaa hadii maamulka Liverpool aysan u heynin contract cusub in ciyaaryahankan gabi ahaanba iska in ciyaaryahankan gabi ahaanba u dalban doono in iska fasaxo maadaama kooxda Barcelona diyaar u tahay inay iibsadaan Liverpool waxay ku doonayaan 15 milyan oo euro marka si kooban waxay ka dhigantahay Ronaldo iyo Klopp kulmi doonaan hadii Klopp ciyaarankan u baahan yahay maamulku kala hadli doonaa si contract cusub laga saxo hadii uusan u baahnaan kooxda Barcelona ku biiri doona sida Liverpool iyo soo daabacday marka aan tagna gudaha Spain waxaan feerin doonaa sheekooyin kala duwan oo soo baxay qodobada waxa qaadanaya ciwaanada Messi oo la sheekoon in la qaato tababar kooxda Barcelona Koeman waxay ka wada hadlay mustaqbal ahaan doorka ciyaarankan kooxda ku yeelan doono macna Koeman Messi wuxuu u sheegay inuu u baahan yahay sidoo kale tan hoggaamiya kooxda uu si ahaan doono laakiin hal arin ayaa laga waayay Koeman Messi inuu balan qaado inuu kabtanka kooxda si ahaan doono Barcelona kulan kale hore liga Spain waxay ciyaartay 27 bisha September saadartay Koeman wuxuu sheegay inuu haysto waqti badan oo ku filan inuu go'aan ka gaaro kabtanka kooxda qofka noqon doono Koeman wuxuu shaki qabaa mustaqbalka Messi sababtoo ah hadii Messi kooxdan u sii ahaado kabtan waxaa la ogyahay 12 bilood kadib naadiga inuu isaga tagi doono arinkaas awgeed macallinkan wuxuu rabaa kooxda inuu kabtanka ka dhigo hoggaamiye muddo dheer kooxda sii joogi doono sidoo kale tan Messi kabtanimada Barcelona waxa ku xigan ciyaartoyda ka mid ah Gerard Pique Sergio Busquets iyo Sergio Roberto dhamaantood macallin Koeman kuma kalsoono oo kali waxay yihiin ciyaartoy kooxda xil ciyaareedkan ku sugnaan doona markay u badato oo ka tashan doona marka shabakada caanka Mundo Deportivo xilin waxa macquul ah in Messi gabi ahaanba kabtanimada laga qaado oo kabtan cusub la magacaabo inkastoo ay leeyeen waxa taasi dabcan waa arin aad iyo aad u dhib badan oo taageerayaasha Barcelona ka hor iman doonaan waxay ku noqon doontaa Koeman go'aan adag hadii uu Messi ka qaado kabtanimada laakiin waqtiga u deyn doona dhinaca kale shabakada caanka marka markii aan fiirino coverkeeda waxay siiyeen Saul Nigos ciyaaryahanka Spanishka qadka dhex kaga ciyaara Atletico Madrid oo ay wareysi gaar la yeesheen ciyaaryahankan wuxuu leeyahay xil ciyaareedkan waxaan doonayaa inaan dabcan kooxda Atletico Madrid ka caawiyo in la tartanta Real Madrid iyo Barcelona horyaalkan aan ku guuleysano sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu sii joogo kooxda Atletico Madrid xidigaana wuxuu sheegay dabcan in kubada cagta horumar ballaaran uu ka sameeyay inkastoo uu sheegay dalabyo kala duwan Premier League inuu kaga imaaday ku jirta Manchester United haddana wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Atletico Madrid halkan horumar ballaaran uu ku sameeyay dhinaca kale daawadayaasha qaba sheekooyin kala jira waxa qayb ka ah kooxda Real Madrid waxa la sheegay qasnada dib inay u soo laabatay 96 milyan oo euro kadib markii kooxdan iibiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo James Rodriguez Ashraf Hakimi iyo ciyaartoy kale xagaagan la
فسحي تاسو حساب تقصنا دا مدريد إن سجاشي لح مليون أجرة دب وصل لابتو إن عكلا شيكوين كلا جر شبكة عن كم مارك صد دابع سو حقيب كهدي أم فرينو إن إليه هندم عن ميسي كومان كولن كودي وحقوصه إلا هذا مهم دا إن عيارين كان كوحد وصي عاويو لكن ولي جوان لجام جارين إنه كابتن سي هندم ميسي إن كلاتو إن عكلا شبكة عن إس مركي أم فرينو حقوق بقصة قاتن لوكا مدرج أو صد إشنجري وحال الشيك دوركيس إن عيارين دانا معنى سدان وحشاج إن مدرج يقول كوحد وقصه لابت أماده كجام قنا مارتن أوديجارد نرويجيان كان إنه لاقى من دون عيارها أو كده كان تهدد كده مدرج يمارتن أوديجارد لسكوب بدري دونا مدرج نحل عرات كان وحي كده بمدريد ومع سلامين دونا هنا عكلا إيس وحي قدم كسو قاتين يعني غريسكو أتلتيك مدريد سر اسمه قاتين وحونا قلن كده وشيس أفر سنة سو كلا شبكة ده إيس وحي حسين وعذري ودي كريستيانو رونالدو إليهين هاتن وحمر يا بقول يكو جول هير قرن نين كان وحي لم يستاجن كرو شبكة ده سبورت مركي أنفيرينو وحي ليه رونالدو كومان وحي جاب بدنا هوريالو لكن أسيجن وحي أودكسن قرشة وقارة قرشها كومان أودكسن توبرك ودونا إن لقوا فلي جودها جران كلا لقوا حقيب كه إن كوحد الجرئان وكدياري وهو كلوا إنه دجي استراتيجي بلان قرش فوق وبرشلونة كوها جدانه وهو كلوا كوحد بري دونا وحلو يقان هاي برسن أما عدالس إن استران رع عشان أديات أبديان وهو كلوا ربا كومان قرش أهان لأن يرد كوحد برشلونة كفا إذا استقال أن حرد اللماسي دب ولابته أو طبعا عيارته كسوسار هرنا دكومان وهو ربا سو كلا قول كلا بيسك برشلونة كده قول دجن عيارته إذا مدسينهن مرن إخلاف نوسن كده حجرين سو كلا كومان عيارته برشلونة وسو جينا لا إمادة بروفيشناليزم وحلو ده أو قفل بكارين تيسك صباحه سيدو كلا تنا قفل بوكود دار سيدي وكوحد كعاون لهاي سو كلا كومان وحيابه ودونا وحقيب كأ إن عياريها كست أسلوب تيس وناجيو سيدو كلا تنا معنى كان وحربا إن ميسي لقفا إيدستو أو ميسي سي آده جاميها كوحدا إن عكلا ميرلين بيانج كوحدا بارشان كصب بري أستجن بارتان لوسا ميك دي مركي فسح الصورة ما هذه بارتان كلوسا مي نيجاتيف ونقد كورونا فيروس كعياريها كان وحال رجينيا إنه كوحدا سو وعاون دونا ما دامي كسوقاتين كوحدا يوفنتوس إن عكلا فيليب كوتينو وحشجي كدي مركي فينالها جامينس ليج أو قاد كوحدا بايرن ميونخ إنه سوى مع كومان وحونا أشياء كوحدا إنه سي جودا وبهنيه كدي منك كوتينو وحصايا فسح يسي أو برشلونة حل هروكوس لابتي سي ودم عن توبر قيب كن قدر كوحدا ندر عنو كالم ويشو حل عرات كعصب بالمركز أنا تجنب جودها تجاني وحام فيلند أنا عوانا ذكر دوان الصباح حي أيده جرائد كلا جسد الاسبورتيف كوبر كأسيان ويل كأسي ملاني قاتن ساندر تنالي مستقبل كقولي وحياة على جف فيلند دانم قادة كقادة حيلين تنالي أو تنالي وقدم بنتي منه نقص بري ويل كانوا حوش شجع ملا وحوي إنه كعبون دانم ما أنت أسر رسمي لصب بندق دانات مال أربعة ويل كانوا حوش شجع دبعن إنه كفر حسيني هاي كارنت وقادن دانم ويل بوح على الشجع إنه ضرب بدي إنه قاتو نمبر كسديرات نمبر كسديرات ملا نمبر قوي وسببته نمبر سديد وحقان جري جنير قتوسه وحولي وحن ربا غوشي وغتوسا لا غار منن ان لا غار ايو كدوا جي سانترو تناري ان عكا لوكاس باكيتا اي سي ميلان وسغتغا كدي ماركي دلب او كيلو كوخ اولمبيك ليونيه اولمبيك ليونيه وخيرما لوكاس باكيتا ان غليان بوسكو وبنين دانا ممبس ديباي او كوبيره كوخ برشلونه هدي ان سو قادنا شيكوين كره غسيد السبورتيف سو دابعين وحا قيب كا نيكولا زانوليا ونسيب خونيا ويلكان وحا لا شيغ جليبكي سارست كسو غارتي انو او باهان يقلين قلينا لو سمين دونا وحونا غرامده كما قنان دونا ماركي او يرتاي 6 بلود عصب ولي با قلين كان دنكاسي مريكان كان لو سمين دونا درت ويل كان وحال غوت المملمد ان نسيب لهن ابيس نو وحو شغه دبعن امو او كعبس قبا ان ويلكي سوايس على كوبدا عقتيسو الا تما داما مردو كسو كبت قالين لو سمي لخ بلاد غرامه كما قناي حدنا مركو سو لابتو وحو كدعم قران كتلاني كلن كو دنبي عيارن لخ بلاد كلو مقنان دونا ان عكل لا غساد السبورتيف هي قودب كسو قاتين سي ار 7 او ليهين بورتغال وحو كعاويه جول وين ان غانان ريكوركيسي جولشن هاتن وحو غارسيه 102 جول هدي ان فيرن كوريير دل سبورتيفو ايغان وحي كوفر كسيامبو وعدريه كريستيانو oo dhigay waxay leeyeen kan lama celin kara daad uu jiray goolasho dhalnay waa kaafi kala dheeri soo kale waxay qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Alexander Kolarov ku soo biiray kooxda kubadda cagta Inter Milan Kolarov wuxuu leeyahay waxaan noqon doonaa jokerka Anthony Conte ka faa'iideysan doono oo uu la jeeday dabcan inuu Inter si weyn u caawin doono ninkaan waxa la sheegay 2 sano contract uu qalin ku duugay sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 3 milyan oo euro sida ogaato Corriere dello Sportivo in akala kooxda Roma dhigeeda Bayer Leverkusen waxay ka helaan dalab gaaray 26.5 milyan oo euro wayna aqbaleen lacagtaas markii dabcan waxa Roma qaatan waxay iska soo wareejin doonaan weerariyahankooda Jega lagu magacaabo Patrick Schick kaasi oo dabcan xil ciyaareedkii dhawaan soo ilaad amaah kula joogay kooxda lagu magacaabo RB Leipzig hadii aan Fernandinho Sportivo qodobada ay sameeyaan waxa qayb ka ah ama si gaar waxay wareys ula yeesheen legendiga kooxda Juventus ku wendey David Trezeguet Francisco Juventus waqtigii fiican ku soo qaatay wuxuu leeyahay Pirlo ku kalsoonahay Andrea Pirlo waxaan kalsooni ku qabaa inuu Juventus ka caawin karo ugu dambeyntii inay ku guuleystaan Champions League waliba David Trezeguet wuxuu leeyahay macallin walba nasiibkiisu leeyahay waxaan rajaynayaa Pirlo
ميلر نسيبكس إنه كعاوية إن يوفنتوس إيه قادن أقدام بين تجامينس ليج توتي سبورتيف بحي قولب كسو قاتن سوكالي سي آر سوان وإليهين بقولي كوغول أيو دبعا نقاري وحونا قرع ساحيبكي زجان كولوفسكي أو يوفنتوس إيه كودة ترسينهين إن كستو حالي إسكوار إما لما دام كولوفسكي سويلون عياري سي آر سوان بورتوغال وهو قامناي عيارتي اللي بقول إبري بورتوغال موشو كوقاتن توتي سبورتيف بحي قولب كسو قاتن نيكولا زنوليا أو إشاقان ويل كان قالين إنه سمين دونا مدد لأن قرامض وكما قنان دونا وحي كسو قبين قوضبا إسو قاتن جرائد كان إن ميلان هاتن أسو جيسن دونا سيدي إقولا يهدو كوعشان لها جاليو كدن روما تضبات كان يلا هادل دونا هادل دونا روما ودي دو كونتركت وعصب إنو كرديو ما عملكم ميلان وحي إسلا قادان دونا قولايها سوق إلنا سو ديو أو اللي إيبيو كدبنا أيغا إرادسنا قولايه بدل أنو قولنا هاي قد هانا برنامج كان يا ورقي السورة بوغ عانسان عوانا سمينا يان يسوك على قوضبا إسبورس وقدم بإنتها سنكسو إلينا وكما سنتين داوشدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.